garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Jire oo Kalsan TV maanta wareysi gaar ah siiyay ayaa ka hadlay sharciiga waxa uu ka qabo hadalkii maalintii Khamiista ah ee ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ee ku aadanay inuu kalsoonidii kala noqday gudida commissionka doorashooyinka qaranka waxaanu garyaqaan Cabdinaasir faahfaahin ka bixiyay arintaasii oo sharciigu ka qabo dowlad hadii horti cid la eedeynayo oo komishanka xubnaha doorashooyinka degudiga maxaa ay xisbiga wadan xubin buu ku leeyahay xubin isaga soo magacaabaa ta xubintiisa isaga waa ka tashan karaa laakiin xubnaha kale waa xubno iyagu dee qaranka siyaabaad isaga ka duwan ku yimi shaqsigu dee muddo xileed buu leeyahay muddo xileedka haddii uu si shaqsiya u gafo ama si shaqsiyaadaba ay u wada gafaan dee waxay leeyihiin broses sharci oo loo maro oo dee lagu soo eedeeyo wixii fale ee ay galeen oo dabadeed si guud looga tashado miyaa loo digayaa ma kalsoonidii baa lagala noqonayaa sidii laga yeelayo ciddii ay qusaysay maxaa stakeholderadeedii oo dhan la isugu yeedho oo markaa sharciguna muxuu ahaay wixii uu ka qabo la baaro laakiin ma habaan qabaa talaabo si degdeg ah uun iminka loo odhan karo ciqaab baan ku soo ridnay ah in aan kalsoonidii kala noqonay kalsoonidood kala noqotaa iyo digniin aad siisaaba labaduba waa arrimaha tallaabo ka qaadka ganaaxa iyo muxuu ahaay waxyaabad kale caynkaasi waxay noqonayaan waxyaabaadka ciqaabta ahee ku dhici kara xubnuhu haddii ay geef galaan ilaa ay gaadhayso shaqda la geeriya ama lagu maxkamadaynayo maanaan maqal runtii wax la xidhiidha arrintaasi oo iminka si rasmiya looga sanqariyey oo ay dembi ku galeen oo kalsooni ama lagaga noqon karo laakiin tallaabadan waxaad mooddaa inay runtii degdeg tahay oo hordhac tahay oo xilligeedii iyadoon la gaadhin ay dhawaaqii iyo israaciyeen cabashadoodii inay kala dambeysay runtii ahayd marka arrintaa inaan ku sii fogaado ma jecli cidday u taalaana kolle iyo kolle gel laakiin sharci ahaan waxaad mooddaa in degdeg ku jira halkaa isku soo wada duub oo hadalkani maanta ka soo yeedhay garyaqaan Cabdinaasir ayaa ku soo beegmayay xilli uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani uu kalsoonidii gabihaanba kala noqday gudida commissionka doorashooyinka qaranka Cabdullaahi Maxamed Faarax Cabdullaahi Raashid Tirfishka caalamiga Kalsan magaalada Hargeysa.